kolleyba anigu aragtidayda munaasib uma arko sababta oo ah wax la yeelinku hadduu geel leeyahay oo geeliisa ka tago oo geel kale u tago wuxuu ka kororsadaa hasha magaciid waxaan saaxiib hambaliyo madaxweynaha dambe mustaqbalka baan halka uga hambalyeynaya saaxiibkay xirsi waxaan ku leeyahay welcome Soomaaliland maanta dhaqaaqda iyadoo maalintii shalay gudoomiye loogu doortay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi cali xaaji xasan hogaamiyihii hore ee xisbigaasi ayaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ay la wadaageen MMTV aragtidooda ku aadan sida ay ula muuqato hogaanka cusub ee xisbigaasi waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro murashaxa madaxweyne ee sanadka 2022 oo sameeyay geesinimadii Soomaaliland ugu weyneed oo isagoo murashax ah wareejiyay xisbigii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaamiyihii hore xisbiga ahna maanta gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisaba wata waxaan leeyahay hambaliyo waxaan sagana u hambaliyeenayaa 6 xubnood ee ku-xigeenada iyo xooghayaha xisbiga aan barta ka soo dhaweynaynaa hogaanka cusub ee loo doortay xisbiga rajada shacabka ee wadani waxaan si gaar ah ugu hambaliyeenayaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aaminsanahay inuu yahay gudoomiye guuri kara godka guusha isbeddelka xoogan ee runtii furka xisbiga wadan u sameeyay dalka ee in kuraasta aan lagu dhaganaana waan soo dhaweynaynaa haddaan bulshada Ceerigaabo nahay gudoomiyaheeda cusub ee lagu wareejiyay Xirsi ninka la yiraahdo waxaan u arkaa nin hawl kara oo hawshiisa ay xilka gudan kara si fiican uga midho dhalin kara xisbiga wadanina wax badan ku soo kordhin kara oo aad u fiican aniguna waa ayidsanahay taageerayaasha xisbiga wadani hogaanka cusub ee doorteen inuu doorashadii aadka ka horeysay 2017 uu taagnaa xaadir lahaa cidna u tari waayay waxna u keeni waayay doorashada dambe soo socotana inaana wixii wax ka duwan inuu keeni karo ma wado laakiin waqti uu ku luminaya inaan jecelahay Xirsi gudoonka xisbiga wadani xirsi gudoomiyaha la sheegay in loo dhiibay kolleyba anigu aragtidayda wax la yeelinku hadduu geel leeyahay oo geeliisa ka tago oo geel kale u tago wuxuu ka kororsadaa hasha magaciid marka hasha magaceedu inuu ka kororsado baan anigu arkaay inuu waxa u soo sido ama wax uu macna uu ku leeyahay oo haddan anigu ma arko wax ma garanaysaa uu isagu lajidaho uu ka gaadhay ama hadafka uu leeyahay mid uu ku soo afjarayo uma arko anigu Cabdiraxmaan inuu ku wareejiyay la shak kuma jiro shaki laakiin waxaan aragnaa inaan lagu tartamin oo aan si cadaalad ah loogu dhiibin xisbigii kulmiyana yaan lagu eedeyn Muuse Biixi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku wareejiyo Maxamed Kaahi anigoo ah Chief Caaqil Maxamed Jaamac Xasan waxaan halka ka hambalyeeyaa xisbiweynahaygi wadani waxaan halka hambaliyo bogaadina kal iyo laaba uga dirayaa saaxiibkay Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud saaxiib hambaliyo madaxweynaha dambe mustaqbalka baan halka uga hambalyeynaya saaxiibkay Xirsi xisbigu isagoo aan kursigii madaxweynaha isagoo aan gaadhin maadaama kursigii haniyay oo dhiibay waxaan u arkaa halkaasna bisal siyaasadeed waxaan u arkaa inay tahay message dadweynaha shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu Cabdiraxmaan Cirro u diray oo uu yahay hogaan amaanada shacabka ku soo celin kara aad baan u soo dhaweynayaa waa nin uu qalma Xirsi oo hogaamiyihii maxaa la oran jiray horumarka maxalin wadada Ceerigaabo iyo horumar badan wadanka u horseeday Cirrona waa ku hambalyeynaya sidoo ugu dhiiraday go'aanka adag ee qaraad hogaamiyaha ruuxiga Xirsi Xaaji Xasan oo ku taageersanahay waayo nin la soo halgamay xisbiga qarash kaga soo baxay yani dadaal badan iyo fikir soo geliyay marka waa ku taageersanahay aad baan u soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub xisbiga wadani gudoomiyo Xirsi gudoomiyaha cusub insha Allah waxaan leenahay hambalyo madaxweyne gudoomiyaha horena wuxuu sameeyay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhaweynteeda leh maadaama uu isagoo arrinkan halkan soo gaarsiiyay xisbiga maantana meel fiican buu maray waxaan leenahay hambalyo Cabdirasaaq Sugulle MMTV Ceerigaabo